بسم الله الرحمن الرحيم. أنا وهالي ده محمد لقمان يا لي ده قبل دنا وهالي ده حبسة محمد لقمان مركا قبل ده وهاويان واسقولي أحد ما يلان شقوق وفري أو دكاني أحد مركا دكان كذا جوكتي قبل صاحب تهذا وإمادي غور غلبت هاي أيا وهاي تري دكان كلا ميلان كوسو أركي مارك دكان كسان كوسو توسا قرا مرهور وهاي وهاي سيركو كو هاين قرا قرا سيد وش قينا وش قيسنا هاين وش قيسنا هاين مارك الدم ب قبل دي حاجة ذا العق سيد ده بقوله كون أو يا مرتي مارك سيد ده بقول مرتي كتب أبارة كلا مقنا هاين مارك الدم ب وسورة هذه سي وأوي ما داي وهاي تري دكان ماشي كو أركي دكان كان كالي صوفي ري تري غور قال مال في انا كيالا كيولا كيولا وكيالا ماركا قال دكان كان صوفي ري قال لك صوت صاي تري ماشي ماركي تاغين غور قال بتاي تاي مخرب ماشي او قال يا ماركا وقت صلاه قال لي جبرتي ماركو هاي تري صلاه ماركي قال قال ودكونينا كان ماركي تري انا ماركا هذا داهرني وهاي تري موغي ماركا انا هذا ماركي يقول في انا هذه دكوي تري جبرتي ما يقول سلاد كجرتو سلاد إذا هذين أيام من يوم لبع الدومة يوم لبع ده اسمه جيران إذا سد حكوت هاي أيام مارك جبرتي لبع دي الدومة جدال جدال أنت ما دين أنت كسر الجيل سد يا وهاي كل هريدين متوجة كل هريدين مارك جبرتي وال وذي مال قل أو ماشان أو مجدي أو إذا مركز أركينين اللي كل هريدين iyo gaamaha iyo afkan waxay ugu duubeen afkan waa ka duubeen gaamaha waa ka xireen lugaha waa ka xireen gabadhii meeshay mutungi markay dhigileen guri guriga dhaxdiisa ay geliyeen guriga marka meel urdu meel mugdi oo guri mugdi aha marka meesha adiga markii dambe askarba askaran dalbaday anaga askarkii markan dalbaday maalin labadii ayaa fadhiyay waayeen nimanki gabadhii waxay ugu dhax arreen qolkii ay ugu dhax arareen way ka tageen gabadhii kaleeda kaligeedas meesha waxay ku jirtay shanberi ku jirtay shanberi markay ku jirtay ayaa markii dambe ay gabadhii qaylisay sidii markaa oo dad shacab oo meelaha mara ay askarti u yeeleen askarti oo imaaday markii gurigii kore quful ka lahay ay jibiyeen sidii ay maragtay maana gabadhii meesha ku soo badbaaday ilaahay ba soo badbaadiyay waan horta ku mahadinayaa muslimiinta waan ku mahadinayaa horta ilaahay baa mahad iska leh mahad gadaasheeda waa weyn waa iska leh islaamka dhamaad guud ahaan iska leh kan kale dawladda ayaa u mahadinaynaa intii ma aragtay ay ciidanka noo soo dirtay oo ay caawiyeen gabadhii in aan saan ku hadlay marka ilaahay baa iska mahad leh marka dawladda waxaan kale ka codsanaynaa waxaan kale dawladda ka codsanaynaa ani gaar ahaan waxaan ku codsanayaa shirkadahan oo la yiraahdo shirkadahan la yiraahdo Airtel dawladda inay qadka ka saarto mid kale inay ka saarto mootooyinkan oo gabdhaha lagu qaaday oo tuugada wadato oo waxay tahay la garanaynin oo dawladda dhulka oo u soo fasaxday oo dadka lagu dhacay dadka lagu dhacay inay qadka ka saarto marka taasan dawladdana ka codsayaan ku codsanayna kaalmadii ay noo geysatay waa ugu mahadinayna marka mid kale halka gabadhu waa aad u fiican yahay alxamdulillaah dhib ma qabtay meeshii ay reereen oo kaga tageen nafis ay ma aragtaa gabadhii ay ugu tagaan ay waayeen bareesha dawladda saartay yaa ma aragtaa darteeda macnaha yaa nimanku saasay ku badbaaday gabadha ilaahay badbaaday saasay ku badbaaday bal ka waran jirkeeda maxaa ka muuqdaa bal nashiga caafimaadkeeda jirkeedu waxa way wajiga ay ka feereen gacmahan waa ka dadalacayeen sakiin ay ugu dirdareen dhiigii oo ka soo baxaya wajiga u mariyeen gacmahan waa u duubeen oo gacmahan waa gacmahay hargi ay ku xireen ayaa dhaawac badan u geystay maanta waxaan soo booqday Yuusuf Xasan isagoo mahadsan markaas ay dibadda ka imaaday isagoo macnaha fadhiisina si toos ah
ayaa meesha noogu imaaday. Waa mahashiin, waa mahadsan yahay. Ogo yaro shalmaadeena waana siiyey oo gabirta aan meesha uga bixinayna isaguna waa u mahadcelinaynaa. Gabadhii yaashir qoray saxiibteed miya? Gabadhu waa yaashir qoray gabir saaxiibteeda oo awal waahay oo si saayub u hayaan ay qudaar yar isku darsadeen. Qudaartan ayay iyada ku shaqaynaysay, iyadana si beesa ugu dhiibaysay oo macnaha noo shaqeeya u lahaday beesa badan lagu lahaaday. Beesa badan markii loo aaday gabirtii markii beesadii aawi tiri ayaa marka beesadii inay dhammaysatay inay kaalma ogiya. Marka inay dhammaysatay inay ku dhammaysatay maogiya marka beesadii. Yaa arkan ogo igu xirantahay iyo marka sababtaas darteeda marka waxa weeyaan waxay ugu yeertay oo doomay ugu yeertay garab goortahay oo 12 saace yaa meesha dukaankeeda iigu xirinaysa u imaaday. Markaasa meel kiyoole la dhahaa oo gurigii aan haddaa idiin sheegayo oo meesha qolkii midowaa ayaa meesha gabirtii markaasayaa lagu xiray. Marka iidana waxay u malaysayba gabirtii la jirtay inay macnaha iidana gooni loo xiriyay u malaysay. Marka gabirtaasaa gabirta naga shirqaashay. Marka waxaa kale aan marka rabaa gabadhaas saa yeeshay waa in marka dowladdii oo tallaabo ka qaado oo macnaha xaqeed waa in la mariyo oo gabadheedii dhiiggeeda inay la iga qaadaan rabaa. Waxaa ka rabtay kale waxaa kale jiray 300 iyo 600 ay tahay lacag iyada ka rabtay bangigii. Gabadha waxay wadatay boorsadeeda ay wadatay waxaa ugu jiray kaarkii oo bangiga kabaandheeda iyo waxaa ugu jiray telefoon oo ulus oo adiga ayaa oo telefoon ula soo 200,000 oo kale lagu soo gaday wadatay. Marka waan la'nahay ii sheeg adiga telefoonku waan la'nahay lacagtiina kaarka bangiga lacag oo 400 oo kale ayaa maalin ayaa lagala baxay. Marka lacag badanna waa noogu muuqatay. Marka waxaan rabnaa gabadha xaqeeda inay maan lahaa xaqeeda noogla soo saar. Bal ka waran dareenka ehelka gabadha. Ehelka aad bay maaragta murug u qabatay. Hataa islaamka dhamaal meel ay joogaanba ilaa dibidii joogay ka kalaba aaday islaamka noo baryeen olohuma inta la ahaad korta hooyadeed. Hataa maalintii oo habsaa la waayay la dhahay hunguri ugu dambeeyey marka ilmihii dhammaantoodaba markii gabadhoodu waayeen kulli waxa suwaasha oo kale noqdeen iyo waxa mandaq mandaq la dhacen ay noqotay. Marka saasa jira marka waxa weeye haqa inaan doonayno dowladda inay haqa inoo soo saarto oo gabadhaa dhiiggeeda inay la iga qaadaan rabaa. Ugu dambeyn gabdhaha Soomaalida maxaa u baaqaysaa? Gabadhaa Soomaalida waxaan ugu baaqayaa mooto horta inay iska daayaan mootadan ay raacayaan gabar islaan haddii yihiin oo haddii iyaga ku darsamin kristo ay ku darsamin waa inay iska daayaan oo maaragtaayo waxa mooto la yidhaahaa ayaan ugu digayaa inay aanan raacin.